سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونأتنا خيار تقيمه يقدرين تنقمضا مقاعة منصب كما موسك تقيلين تنشعيل كي حيسا خفل بويقودا وانا يأيانكو سلامي كسر دواذ عشق في ملي برامج عصب وقال كينا قضبالة كودا واندون تانا وحا كميدا aroos ka socday qardho oo durba isku bedelay murugo gabdha abduubanay caruur yar yar oo lagu qabtay magaalada Kismaayo sidoo kale kuwa kale abduub u geysanay caruur kale oo lagu qabtay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya gabdha kooma ugu jiro abduub loo geystay walow la soo badbaadiyay iyo kuwa kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena anigoo Maxamed Saciid Saafa ayaa la socodsiinaya cid ka timid inuu waad ka daawanaysa muddooyinkii dambe waxaa soo badanay abduubka loo geysanayo dumarka iyo weliba ragga qaar ka mid ah caruurtana ha ka reebin abduubkan ayaa waxaa laga soo sheegay magaalooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Qardho, Galkacyo iyo meelo kale oo aad u fara badan dadkan afduubanaya gabdhaha, wiilasha iyo caruurta ayaa la sheegay ulajeedkooda in uu yahay in ay dadkaasi kala baxaan xubno ka mid ah jirkooda isla markaana ay ka gataan arag ajaanib ah haddaba maxay tahay arrinka mucjisada ee ka dhacay magaalada Qardha magaalada Qardha oo aan sida aan la socono ku taala waqooyi bari ee Soomaaliya isla markaana horey uga tirsaneed gobolka bari laakiin haatan sidaan rajaynayo loo bedelay ee gobolka Karkar ayaa waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah oo ay dadkii oo idil ay la yaabeen waxaa dhacday reer degana Qardha oo ay maalinkii shalay ahayd dhiganayay aroos aad u weyn isla markaana ay la yaabeen dhammaan dadka ku dhaqan Qardho sida arooska loo soo agaasimiyay dadka ka soo qayb galeen mar qura isku bedeshay murugo maalin dhan ayaa aroos la dhigayay waxaa la qalay xoolo aad u fara badan bariis badan iyo hilib badan meesha waa lagu cunay laakiin maxaa ka dambeeyay bariis bariisku waxaa ka dambeeyay macmacaan yaanan ka tagin iyo waxyaabo kale u gaar ah shacabka ku dhaqan Qardho oo markii ay aroos qabaan ay sameystaan arooskii ayaa maalintii waxa uu galay xilli maqriba oo madow mugdi ah dadkii ayaa arooskii markuu uu soo gabagabooway isaga hayaamay goobta arooska uu ka dhacay laakiin goobta waxaa ku soo haray ehelada iyo qaraabada dadka arooska dhiganayay waxay maqribadii bilaabeen in ay isku habeeyaan alaabihii arooska lagu sameynayay waxay bilaabeen inay nadiifiyaan guriga maadaama maanta oo dhan bariisii lagu cunayay lagu boodboodayay macmacaan lagu cunayay waxyaabo aad u fara badan markii ay maraysay saacadaha xilliyada habeenkii 3 ilaa 4 saac ayay dadku iska jiifteen qaar ka mid ah dadka oo aad u badnaa oo guriga aan wada deeqaynina waxay jiifteen bannaanka ayay dirima dhigteen ayay jiifteen sidaad la socotiin magaalada Boosaaso badanaa bilo aad ay u kulushaa ayaa jirto dadka halkaas ku dhaqana waxay jecel yihiin in guryo ay ka gataan Qardho si ay markii halkaasi kuleel uu ka jiro ay Qardho u yimaadaan haddaba maxaa dhacay waxaa dhacay in gabdho ka mid ah kuwa reerka ay bannaanka jiifteen meeshaasina ay hurdo ku qabatay hurdadii marka u dhex marayay dad badan oo idin ka mid ah isweydiinayo ma libax ayaa yimid ma shabeel ayaa yimid ma waraabo ayaa yimid intaba ma imaan laakiin waxaa yimid dad intaasi ka xunba laba nin ayaa yimaadeen oo gaari wata waxayna si xoog ah ku qabteen laba gabdhood oo ay baawurka inta ay ku rideen inta dadka kale aanay soo kicin loo qaylo dhaaminayay la fakaday laba gabdhood ayaa gurigooda bannaankood iyagoo jiifaan maadaama magaalada Qardho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka bannaanka qabowga la jiifto labadii gabdho intay la boodeen ay qabsadeen ayay la cararin ayaa leh cidihii maanta arooska qabay way waashay waxay ku tilmaameen wax caqliga aan galaynin qof Soomaaliya in guriga gabdho ay degan yihiin bannaankooda intuu u yimaado uu gabdhihii sida waraabo kale u dafo dalaq baawur intuu siistan isagiina uu iska sii socdo isla markii maamulka iyo ciidanka magaalada Qardha ayaa loo yeeray waxaana loo sheegay in laba gabdhood si xoog ah lagu afduubto waayihii hore waxaan la soconay in afduubka uu ahaa mid
يعني دتك لا أخليسته ملا مبدي الوجال ملا إدت جوين الوجال لكن جوري أود بنان كيس إن قبل لقاف دوبته وعين قنيسة أرين أدق متى سيدا وراء أري دفاع يأكل ورشعب كصومالية ده حقيقة صعدان هدي دت صوماليات أي أجانب أنتوا سوا ديك سنة ليه ولا شام ولا كان نوكين أن كلب حنا كليها هي بركة إسلام أمريكا أنا عندت كلك جنو أديكون اللقوسي العجيران كن دور جارين ويلشي وي واشين markii ay arkeen lacagtaas yar way waasheen waxayna haatan marayaan heer gabdhaha ay dafaan sida waraabiyo kala guriyooda ay kala soo baxaan laakiin maxaa ku dhacay wiilashii ee arinkaasi geystay booliska khardo ayaa waxa la yiri dabagal aad u xoogan iyo baaritaan ay ku sameeyeen waxa dadka qaarkiis ay isla dhex marayaan in iyaga aan goobta ka fogeyn in dadka xaafada intay ku soo baxeen ay dhagax kala daaleen dadnu waxay leeyihiin dad way fogteen oo booliska ayaa magaalo kale ka soo qabto markii magaaladaas lagu qabtay ama la soo celiyay ay dadka bilaabeen inay dhagaxleeyaan baawurkii ay wateen dhan muraayadihiisa dhulka ayaa la wada dhigay laakiin nasiib xumo waxaan aad ugu xumahay in ay labadii nin falkaas geysteen ay baxsadeen oo ay goobta ka carareen gabdhihii ayaa wax dhacday in la soo badbaadiyay oo la soo celiyay guri lagu soo celiyay laakiin gabdhihii markii arrinkaas uu dhacay koomadi ay galeen ilaa hadda ay ku jiraan waana saddex maalmood ay kooma ku jiraan sababtu waxay tahay gabar gurigeeda banaankeed joogto sida waraabihii loo dafay kooma wayna gashay maxaa diiday labadii gabdhood waxay ku jiraan kooma ilaa haatan waxaana dhibaatadaasi geystay wiil Soomaaliyeed magaca Soomaali sheeganayo jooga waddanka Soomaaliya dhexdiisa ayaa dhibaatadaas geysanayo waxaana u geysanaya dhibaatadaasi war hadii wiilasha Soomaaliyeed iyaga ay u baahnaan lahaayeen kiliyo iyo waxyaabo la mid ah dumarka iyagaaba siin lahaa laakiin adigu uma baahnid dan iyo helad kama lihid qof ajnabi ayaa u baahan lacag ayaa lagaaga gadanayaa war ma walaashaa lagaa gadayaa mise walaal hooyada lagaa gadayaa mise xaaskaaga lagaa gadayaa mise gabadha aad dhashay ayaa lagaa gadayaa wiilow ma yeeli lahayd in walaashaa meesha aad geyso kiliyada lagala baxo badana lagu tuuro mise waxaad yeeli lahayd xaaskaaga inaad meesha geyso may hooyada ayaad yeeli lahayd ayaan filayaa gabadha aad dhashay ayaa diyaar leh haddii nimankii sidaasi sameeyay gabdho sidaasi ku sameeyay ilaahay ma u sahlo kuwaasi in ay helaan xaas iyo awlaade laakiin haddii ay helaana wallahi way geynayaan iyo billahi way geynayaan iyo talaahi way geynayaan qof aan gabar Soomaaliyeed u damqanin walaashiis iyo gabadhiisa iyo hooyadiisa iyo xaaskiisana uma damqanayo bal hadda maxaa lagu sameynayaa labada gabdhood ee suuxsan ee koomada ku jira muddo saddexda maalmood waxaan rajaynayaa maamulka magaalada Khardo in ay gacanta ku soo dhigaan ragga dhibaatadaasi geystay insha Allah dhanka kale ee Kismaayo ayaa la sheegay in lagu qabtay gabar wadatay cunug yar ayay afduwanaysay gabadhaasi waxa loo afduwanayana wax kale maahan ee wixii aan barnaamijka qeybihiisa hore ku soo sheegnay ayuu noqonayaa oo kaliya booliska Kismaayo ayaa qabtay gabadhaasi waxayna durba u yeereen reerkii dhalay cunugii yaraa su'aalo ayaa lagu weydiinayaa ayaa la leeyahay gabadha gabdho kale oo la wareystay waxa ay sheegeen in gabadhaani ay yaqaaniin laakiin aanay ku ogeyn waxaasi daawade waxaa kaloo jirtay in dhowaan gabar la sheegay in magaalada Muqdisho laga afduubtay hooyadeedna soo wacday oo ku tiray kiliyaha ayaa leega baxsan rabaa qol mugdi ayaa ku jira lagu qabtay guurceel iyadoo dadku ay sheegayaan in ay jacayl dartii halkaasi u aaday nin ay jacleyd ayay aaday hooyadeedii ayay argagixisay oo ay ku tiray hooyo qol mugdi ayaa ku jira kiliyaha ayaa leega baxsanaya mar aan wareysigeeda daawanayay waxay tiri markii la weydiiyey maxaad u sameysay arrinkaasi oo hooyada ugu tiri hooyo kiliyaha ayaa leega baxsanaya waatee hooyadeed baroorato baraha bulshada iyo saxaafadda oo idinla hadashay waxay ugu jawaabtay hadda way dhacday Soomaaha waa hadalada gabdhaha ay adeegsadaan xilligan baraha bulshada saxaafadda iyo Soomaalida idil waxay rabaan in ay u gurmadaan isla markaana dawladaha iyo dawladaha maamulada ka jira waddanka Soomaaliya u gudbiyaan dadkan dhibaatooyin ku haya iyo afduubka u geysanaya gabdhaha laakiin haddii iyagu gabdhihii ay u bareeraan inay dhuntaan uma laakiin qof walaasha ama ehelka ka mid u sheeg inaan meel hebel aaday hooyada intaad soo wacdo haddii aad ku tiraa hooyo kiliya ayaan lagala baxay hooyada hadday dhimaleed adaa u sabab ahaa afduubku wuu jira haddana waxaa jira gabdho kale oo iyagu jacayl dartii u cararaya
داود مرّب إن المقال كإنتان كسي ديريو إنتان أيان كسو قبقبين إياه ديبنتينو من اللعين وكل مدونو برامش نوعاني أوكالي عشقي فمري وحاني ديكاقتك إياه سيدا إنا بدقاليو إذا إنو واتكو مهسنتين داوشة دا برامش كيه.